كولان كان وزير قدومين أي مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو أي وحاكا قيب قليب قدقة تاكولين تأي وعي قلين تأيدا ماذا قلب كسيدة الدولة فدرالك الصومالية وقورين تي حبناها قدقا أي مدحوينوه كدقا يستيور بحنا كالدوان شعبك الصومالية سيدة أوغو هاليهين لقب اللعبة habeenkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku dhawaaqeen in joogna iskoola buluusiyo ila waqtigan dadku way la soo xidhiidhayeen ila had waxay gaareen ay yiraahdaan lacagii waa diyaar akoonna noo sheega yey gaareen madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa ugu dambeyntii ugu digan alla dardaarmay waan ku faraxsanahay xaqiiqiyan inaad aqbasheen hawshan aad u istaagteen aad doonaysaanna wax ka keentaan dadka Soomaalida ahna waa fursada kaliya hadda u taala hadii ay awl rabeen inay wax ku darsadaan dhismaha dalka iyo horumarkiisa waxa ugu horeeya amniga inay nagala shaqeeyaan oo dhaqaale ku bixiyaan sidii ciidamadana niyada ugu dhisi lahayn kii dhaawacma aan wax u gaarsiin lahayn kii dhinta caruurtiisa iyo agoontii aan ka warqabi lahayn taas waxay keenaysaa marka kuwa hadda dagaalamaya oo frontiga ku jira inay ku dhiiradaan ay yiraahdaan shacabkii Soomaaliyeed yaa idinka dambeeya dowladdiiba idinka dambeysa ee dalkiina difaacda reerihiina caruurtiina difaacda guryihiina difaacda inay yiraahdaan bacdama ay og yihiin annaga inaan garab u nahay oo aan daba taagannahay annaga markaan leenahay waxaan ka wadaa shacabka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba iyo dowladda marka waa maasantihiin aad iyo aad yaan idinkaga mahadcelinayaa xasan kaahiye somali news muqdisho